mar saddexaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Inta aynu barnaamijka su-aalihiisa galin, waxaynu ku daafuranaa mid ka mid ah kaalimaha suugaaneed ee martida barnaamijka ee ku casuuman. Waxaan soo qabanayaa Dabiib Caashiq, heesahaagii ka mid taha kole ereyadii laxanka iskale. Dabiib Caashiq heesteeda iigu horeysa waaye, ereyadii laxanka waxaa iskale abwaankeyga qaalig marna ustaadkeyga cumar baarkhab, aryada laxanka iskale muusig waxaa tumay Yuusuf Muumi Subxaayo, oo halkaan aan ka salaamaa labadoodaba oo fankayga garab weyn ku leh. Maasha allah. Codkana waa Barlin Premier aynu ku daafurana barnaamijkeena. jacayl dilaa yahay dooquna ka daran yahay anay ila durkeeno daqaarada xanuunka leh ka dabaalan waaye daqaarada xanuunka leh ka dabaalan waaye in jacayl dilaa yahay dooquna ka daran yahay anay ila durkeeno daqaarada xanuunka leh ka dabaalan waaye daqaarada xanuunka leh ka dabaalan waaye niyad ku damqaysiyo qalbi daacad ku jecel niyad kudam qaysiyo qalbi daacad ku jecel haddii aan la darajayn dawo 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 looma helaye niyad kudam qaysiyo qalbi daacad ku jecel niyad kudam qaysiyo qalbi daacad ku jecel haddii aan la darajayn dawo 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 looma helaye sidaan kula daris ahay dadkana kaaga xiga oo ku doortay wiilyahow adna ii dareeno ii dareeno Dabiib Caashiq noqon Dabiib Caashiq noqo Dabiib Caashiq noqo Doktor Caashiq noqo sidaan kula daris ahay dadkana kaaga xiga oo ku doortay wiilyahow adna ii dareeno ii dareeno Dabiib Caashiq noqo Dabiib Caashiq noqo Doktor Caashiq noqo Doktor Caashiq noqo
يابين كي ملاقي ودمي عاشقي ودا دابين كي ملاقي ودمي عاشقي ودا عني قال ديريرو دعوه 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 نايا نعكي دابين كي ملاقي ودمي عاشقي ودا دابين كي ملاقي ودمي عاشقي ودا اني قال ديريرو دعوه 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 نايا نعكي سيدان كولا درس اهي داد كانا كاقا حيقا هو ودورت ويليو هو عدنا اي دارينو دكتور عاشقين نقول دكتور عاشقين نقول